madaxweyne maxamed abdullah farmaajo iyo wafdiga hoggaaminaya waxay soo gaareen magaalada nairobi halkaas oo bari uu kaga qayb gali doono shir caalami ah oo ku saabsan arrimaha dadweynaha iyo horumarintooda shirkaasna wuxuu socon doonaa muddo 3 maalmood ah waxaana lagu lafaguri doonaa mawaadiic muhiim u ah dalkeena oo waxbarashada iyo caafimaadka ugu muhiimsan yihiin oo runtii aan baahi badan u qabno waxaan rajaynaynaa shirkan inuu noqdo shir miro dhal ah soomaaliyana ajendaheeda ay ku soo bandhigto Your Excellency President Uhuru and First Lady, Your Excellencies Presidents, Head of States and Governments, Mudane Madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo Marwada Koobaad, Heybadlayaasha Boqortooyooyinka, Madaxda Dalalka iyo Dowladaha, Martida Sharafta leh Mudaneyaal iyo Marwooyin, waxaa sharaf weyn ii ah inaan idinkaga khudbeeyo munaasabadan muhiimka ah ee 25 guurada shirka caalamiga ah ee dadweynaha iyo horumarka oo ka dhacaya Nairobi. Waad ku mahadsan tahay Madaxweyne Uhuru. Soo dhaweyntaada diiran iyo marti soorkaaga aad u sameysay aniga iyo wafdiga ila socda. For your warm reception and hospitality, according to me and my delegation, I recognize. Waxaan garowsanahay isla markaana dhammaan qabanqaabiyaasha uga mahadcelinaya dadaalkooda iyo sida ay ugu guuleysteen inay dhammaanteen nagu kulmiyaan ka qaybgalka shirkan qiimaha leh si loo qiimeeyo halka aan maanta taagannahay iyo halka aan u baahannahay inaan gaarno si aan u xaqiijinno ballamihii aan galnay ee ku aadanaa sare u qaadidda xuquuqda badqabka iyo horumarka gabdhaheenna iyo haweenkeena qiimaha badan. I'm absolutely convinced that girls and women must be supported to play. Waxaan si buuxda ugu qanacsanahay in ay waajib tahay in la taageero gabdhaha iyo haweenka si ay door buuxda uga qaataan horumarka bulshadooda ugana dhigaan kuwa dhab ahaan hor usocod ah, barwaaqaysan oo waara. Gabdhaha iyo haweenku waa saaxiibo, qoys iyo muwaadiniin qof kasta oo aadana ah ka faa'iido waxqabadkooda. Sidaasi awgeed, in la garab siiyo iyada oo loo marayo sare u qaadidda adeegyada dadweynaha, sinaanta, cadaaladda, iyo in la kordhiyo ka qaybgalkooda bulsho iyo doorka siyaasad dejinta waa arrin dowladdayda ka go'an. Maanta oo caalamku si xawliya u magaaloobayo oo ay jiraan sinaan la'aan baahsan oo dhanka bulshada iyo dhaqaalaha ah sida adeegyada dadweynaha, waxaa aas-aasi ah inaan aqoonsanno inaanan ku joogin balse dariiq dheer ina sugayo si aan u hirgelinno barnaamijka ICBD ee looga gol leeyahay in dhammaan dadweynaha si siman loogu faa'iideeyo. Caalamkan isku xirmay, cidna cidla kagama tegi karno. Waa inaan aqbalnaa inay jiraan caqabado aan wadaagno oo ku aadan hirgelinta kobaca dhaqaale oo loo siman yahay, bixinta adeegyo dadweyne oo la heli karo, iyo fursad u abuuridda dhallinyarada adduunka, kuwaasi oo badankood ku nool qaaraddan Afrika. Sidaasi awgeed, waxaa lagama maarmaan ah inaan si wada jira uga shaqeyno sidii aan u heli lahayn xalal wadaag ah. Aas-aasi ahaan, iskaashiga iyo qaybsiga culaysku waa dariiqyada kaliya ee aan ku gaari karno horumarka waara ee aan higsanayno sanadda 2030. Somalia has a young but growing population.
Soomaaliya waxa ay leedahay dad weyn oo da'yar oo koror ku socdo isla markaana magaalooyinka xoog u soo galaya marka la tix raacayo qiyaasta tirakoobkii dadweyne ee sanadii 2014 laga sameeyay Soomaaliya dadweynuhu ku dhawaad waa uu 3 jibaarmay muddo 20 sano gudaheed ah oo ah intii u dhaxeysay 1975 ilaa 2014 tan waxaa ku biiraya ilaa 2 milyan oo qurbajoog ah oo caalamka ku tirirsan markasta xisaabta waxaan ku darnaa qurbajoogta Soomaaliyeed maxaa yeelay waxay door weyn ka qaateen taageerada qoysaskooda bulshadooda iyo dalkooda markii ay jireen caqabadihii ugu adkaa ilaa haddana door weyn ayay ka ciyaaraan geediga aan ugu jirno gaaritaanka horumarka waara brings opportunities and challenges for Somalia and 70% of our population kororka dadweyne ee Soomaaliya waxa uu wataa fursadihiisa iyo caqabadihiisa maadaama 70% dadweynuhu uu da'ahaan ka yar yahay 30 waxaa Soomaaliya ka jirta caqabad dhab ah oo la xiriirta bixinta fursadaha iyo adeegyada dadweyne sidaasi oo ay tahay waxaan garowsanahay baahida loo qabo in si degdeg ah loo taageero dhalinyaradeena si kororka dadweyne aan uga faa'iidaysano dhanka xasiloonida iyo abuuridda fursado loo siman yahay sidaasi si la mid ah dowladdeennu waxa ay si aan kala joogsi lahayn uga shaqaynaysaa sidii loo xaqiijin lahaa dib u habeynta dhanka dhaqaalaha si aan u kordhino ka faa'iidaysiga kheyraadka gudaha una kobcino dhaqaalaha inta uu socdo dadaalka aan ku doonayno dancafiska si ay noogu suurto gasho helitaanka maalgelinta hay-adaha caalamiga ah ee maaliyadda taasi oo keenaysa in aan dardar gelinno maalgashiga adeegyada dadweyne gaar ahaan waxbarashada xirfadaha caafimaadka iyo kaabayaasha dhaqaalaha oo baahi degdeg ah loo qabo maternal mortality rate across the country by no less than 25% by 2030. Dowladda Soomaaliya waxaa si dhab ah uga go'an inay hoos u dhigto xaddiga guud ee umraaca dalka in aan ka yareyno 20% sanadka 2030 iyada oo loo marayo tababarida iyo shaqaalaysiinta kun umuliso oo dheeraad ah tirada heerkeedu sarreeyo ee dhimashada hooyooyinka Soomaaliya waa mid murugo leh oo raagtaban ku reebta hooyooyinka iyo qoysaska dowladdeennu waxa ay si adag uga hawlgashay inay xalka dhibaatadan ku darto qorshaha horumarinta qaranka waxaana naga go'an inaan qorshahaasi raacno annaga oo taageero ka helayna saaxiibadeena qaaliga ah waxaan si buuxda u aqoonsannahay in helitaanka hooyo caafimaad qabta gabar waxbaratay iyo adeegyo caafimaad oo baahidooda ka jawaabaya ay ka dhigan tahay bulsho wanaagsan oo barwaaqaysan xadgudubka jinsiga ku salaysan Soomaaliya waa ka dambi si ka duwan sawirka laga haysto haweenka Soomaaliyeed waa kuwa si dhab ah loo jecel yahay loo ixtiraamo loona qadariyo iyada oo loo arko ugu dhexaadka ilbaxnimadeenna iyo jiritaankeenna waa lafdhabarta bulshadeenna iyo jiritaankeenna dadnimo xadgudubka ka dhanka ah gabdhaheenna iyo haweenkeennu waa sharci darro iyo foolxumo aan dowladdeennu si naba ugu dul qaadanaynin sidaasi oo ay tahay waxaan garowsanahay in shuruucda oo keliya aanay markasta ku filnayn wax ka qabashada arrintan sidaasi awgeed dowladdeennu waxa ay shuraako kala duwan kala shaqaynaysaa hirgelinta waxbarasho iyo tababarro ku saabsan dembinimada iyo waxyeelada bulsho ee xadgudubka jinsiga ku salaysan taasi oo looga gol leeyahay in dhammaan dadku fahmaan inta aan ku howlannahay dhammaan dadaalada aan ugu jirno sidii aan mustaqbal wanaagsan ugu abuuri lahayn gabdhaheenna iyo haweenkeenna waa inay naga go'an tahay inaan xoojinno iskaashiyadeenna si aan ugu gurmayno arrimaha horumarineed ee ahmiyadda inoo leh innaga oo u marayna isweydaarsiga aqoonta isdhaafsiga khibradda iyo kaalmeynta dhanka dhaqaale ee dalalkeenna oo kale ah kuwaasi oo ku howlan geediga dib u soo kabashada dhaqaale oo ah arrin caqabadeeda wadata balse miro dhal gebagabadii Soomaaliya waxay sii wadi doontaa inay si joogto ah uga shaqeyso in caafimaadka iyo badqabka gabdhaheeda iyo haweenkeeda mudnaan gaar ah lagu siiyo geediga horumarka qaran gabdhaha iyo haweenka Soomaaliyeed waa ku dhowaad kala bar bulshada mana jiro qaran guuleysan kara
iyada oo kala bar muwaadiniintii ugu wax soo saarka badnaa la hakraday laga gaabiyay ama la takooray sidaasi darteed taageerada gabdhaheena iyo haweenkeenu waa qorshaha horumarinta Soomaaliya waana mid wanaagsan mahadsanidiin dhamaantiin.